xisbiga isbahaysiga cadaaladda ee deegaanka soomaalida ayaa cambaareeyey saamiga soomaalida laga siiyey kuraasta baarlamaanka federaalka ee doorashooyinka soo socda, taasoo guddiga doorashooyinka Itoobiya ay sheegeen in 23 goob doorasho oo 23 xildhibaan ka soo bixi doonaan ay soomaalida ku yeelan doonto. Xisbiga SRAJ oo ka mid ah asxaabta soomaalida ayaa waxa uu sheegay in go'aanka guddiga doorashooyinka Itoobiya soo saareen uu ixtiraam darro ku yahay shacabka soomaalida oo horay u dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo khariidadda doorashada iyo deegaamada saxda ah ee dalka iyada oo la tixgelinayo dastuurka dalka. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga SRAJ ayaa waxaa lagu xusay in shacabka soomaalidu ay ka niyad jabsan yihiin guddiga doorashooyinka Itoobiya oo sharci ay iyagu samaysteen ku sawirtay khariidad doorasho islamarkaana ay dhagaha ka furaysteen galabyadii soomaalida. Xisbiga waxa uu si adag u cambaareynayaa guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya oo gebi ahaanba ixtiraam darro u muujiyey shacabka soomaaliyeed ee dalbanayay in dib eegis lagu sameeyo khariidadda doorashada si ay ugu saleysnaato xaqiiqada juqraafi ee dalka iyo ixtiraamka dastuurka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka SRAJ. Waxaa wax laga xumaadaa in NEB ay muujiso tixgelinteeda yar ee sharciga ay iyadu samaysatay iyaga oo iska dhagatiraya awoodda ay u leeyihiin inay daraasaad buuxda sameeyaan una soo bandhigaan khariidadda doorashada golaha shacabka si loogu ansixiyo. Waxaa taa ka sii murugo badan in NEB ay awood u leedahay diyaarinta khariidadda doorashada oo la taala golaha shacabka, taasoo iyadana aan loo marin daraasadihii sharci ee loo baahnaa kadibna daaha laga rogay madal ay in yar oo dhinacyada ay khuseeso ah ay goobjoog ka ahaayeen, ayuu xisbiga SRAJ ku yiri war-saxaafadeedkiisa. Xisbiga SRAJ oo ah xisbiga ugu horreeyey ee arrintan ka hadla waxa uu tilmaamay in hannaankani uu muran gelin doono degmooyin islamarkaana guddiga doorashooyinka ay diyaarin kari weyday khariidad doorasho oo ku saleysan xaqiiqada aanay u diyaarsanayn wax kale. Kuraasta deegaanka soomaalida looga qoondeeyey doorashooyinka soo socda ee lagu saleeyey tirakoobkii 1994 ayuu xisbiga SRAJ sheegay in gebi ahaan ay diidan yihiin oo aanay caqligal ahayn. Waxaanu yiri SRJ waxa kale oo ay si guud u diidan tahay sababeynta guddiga NEB iyadoo aan xog tirakoob oo cusub la sameynin ay haddana soo saarto khariidad doorasho oo dib loo eegay, maadaama khariidada doorashada ee hadda jirta iyo guud ahaan 547 kursi iyo sidoo kale 23 kursi oo ugu yaraan 15 kursi ka hooseeya saamiga cadaaladda ahaa ee dadka soomaalida. Xisbiga SRAJ waxa uu tibaaxay in guddiga doorashooyinku ay isticmaali kari lahaayeen tirakoobkii rasmiga ahaa ee u dambeeyay ee la qabtay sanadii 2007. Waxaanu yiri NEB waxay ugu yaraan isticmaali kartay tirakoobka rasmiga ee ugu dambeeyay 2007, marka guddiga doorashooyinka NEB waxay ugu yaraan heli lahaayeen fursad ay ku saxdaan qaar ka mid ah cadaalad darooyinka taariikhiga iyo takoorka ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed ee sababay in ay yaraadaan xubnaha Soomaalida ku matalaya baarlamaanka federaalka. Ugu dambeyn waxa uu xisbiga Soomaalida SRAJ uu soo jeediyey xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, asxaabta siyaasadda iyo qof kasta oo Soomaali ah inay diidaan go'aankan qaldan ee guddiga doorashooyinka iyo xisbiga talada haya ABB. Waxaana lagu yiri war-saxaafadeedka, waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, asxaabta siyaasadda Soomaali iyo qof kasta oo Soomaali ah inay diidaan go'aanka qaldan ee guddiga doorashooyinka NEB iyo xisbiga talada haya ee barwaaqo oo ku andacooda in uu taagan yahay midnimada iyo cadaaladda, laakiin iska cad inay taasi run ahayn. Si kastaa ahaatee, xisbiga SRAJ ayaa noqday xisbiga ugu horreeya ee Soomaaliya ee si cad u diida go'aanka guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya shaaciyeen toddobaadkan ee ah in deegaanka Soomaalida uu yeelan doono 23 xildhibaan oo heer federaala doorashooyinka soo socda, taasoo ka hooseysa tirada ay xaq u leeyihiin ee ugu yaraan ah 32 mudane. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in dhammaan dugsiyada waxbarashada, garoomada lagu ciyaaro iyo goobaha kale ay dadku isugu yimaadaan ay xidhan doonaan muddo 15 maalmooda. Dalka
oo lagu soo bandhigay qofkii afraad ee laga helay xanuun coronavirus isla markaana karantiil gelisay dhowr qof oo kale oo la kulmay dadka uu xanuunkani ku dhacay ayaa waxa uu ra'iisul wasaar Abiy Ahmed mar dhaweeyd soo saaray go'aan lagu xakameynayo xanuunkan oo dunida dad badan ay ugu dhinteen boqolaal kalena u jeefaan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo war saxaafadeed dhowr leen ka kooban soo saaray ayaa waxaa lagu yiri ra'iisul wasaar Abiy Ahmed waxa uu shaaciyey in dugsiyada waxbarasho dhaqdhaqaaqyada ciyaaraha iyo kulamada waaweyn ay xiran yihiin muddo 15 maalmooda ra'iisul wasaaruhu ma sheegin in ay joojin doonaan duulimaadyada ay diyaaradda Ethiopian Airlines ku tagaysa wadamada uu xanuunkani sida xun u saameeyey laakiin waxaa jirta cabsi weyn oo shacabka dhexdiisa ah oo ku saabsan dadka ka imaanaya dalalka Shiinaha, Talyaaniga iyo wadamo kale oo Ethiopian Airlineska maalin kasta ku tagta duulimaadyo dhinaca kale wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in muddo 2 toddobaad ay xiran yihiin iskuulada waxbarasho ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare laakiin kama aanu hadlin jaamacadaha iyo kulliyadaha waxbarashada oo ay dad badan wax ka bartaan si kastaa haatee Itoobiya oo lagu eedeeyo in ay qariso xaqiiqooyinka xanuunada dalka ka dilaaca waxay tallaabadan ay qaaday tahay mid muhiim ah oo ay dadkana tahay inay raacaan tilmaamaha caafimaad ee la siiyo si ay iskaga ilaaliyaan xanuunka dunida musiibada ku noqday mashruuca wadada korontada ee Itoobiya Kenya ayaa la rajaynayaa inuu diyaar u noqdo tijaabada dhammaadka sanadkan Itoobiya sida laga soo xigtay shirkadda korontada Itoobiya EEB markii la dhammaystiro mashruuca wuxuu horumarin doonaa awoodda koronto ganacsi iyo isdhexgalka isu socodka gobolka wuxuuna gacan ka geysan doonaa quwadda koronto ee Bariga Afrika iyo horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha laasimaha isgaarsiinta ee korontada Itoobiya Moses Mokonen ayaa u sheegay warbaahinta in mashruucu si wanaagsan u socdo inkastoo dib u dhac ku yimid qaar ka mid ah khaladaadka isgaarsiinta iyo isku xirka sida laga soo xigtay laasimaha xarumaha isku xirka ee ku meel gaarka ayaa ku dhawaad la dhammaystiray waxayna marayaan marxaladii tijaabada mashruuca wadada korontada Itoobiya Kenya ayaa 473 kilomitir la dhammaystiray oo noqonaysa in ka badan 86% ayuu raaciyay isku xirida tamarta Itoobiya iyo wadamada dariska ayaa door muhiim ah ka ciyaareysa kor u qaadida isdhexgalka bulshada siyaasadda dhaqaalaha iyo horumarka Moses wuxuu cadeeyay in dhammaystirka mashruuca wadooyin korontada Itoobiya Kenya oo sidaas darteed ka caawin doona Itoobiya sidii u heli lahayd lacagaha qalaad isla markaana ay gobolka intiisa kale isku xirmaan xagga tamarta maadaama Suudaan iyo Jabuuti horeba ugu xiran yihiin qaar ka mid ah ganacsatada qaadka iyo bulshada ismaamulka Mandera gobolka waqooyi bari Kenya ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan amar shale ka soo baxay barasaabka dowlad deegaanka Mandera Cali Ibrahim Rooba Mase Rooba ayaa amray in la joojiyo qaadka loo iibgeyn jiray Mandera waxa uu hakiyay in Mandera loo safriyo ama lagu dhex iibiyo qaadka hase ahaatee waxaa arrintan siyaabo kala duwan uga falceliyay ganacsatada iyo shacabka ismaamulkaas maalin walba waxaa magaalada Mandera gala 3 gaari oo qaada kuwaas oo mid walba u sido 2,000 oo kiilo oo qaada qaadka ayaa loo sii masaafuriyaa Soomaaliya iyo Itoobiya sidoo kale waxaa jira qaad Mandera kasoo gala dhanka wadanka Itoobiya